waxaan leenahay gudoomiye ku soo galay gobolka cagaaran ee gabiley hadii aan nahay radio gabiley diyaar waxaan nahay la shaqeynta xisbiga radio gabiley in badan waxay ka cawdaan waxa weeye horumarka gobolnimadooda asixinteeda waxa rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo oo Ilaahay ku sheego od guuleysato inaad noqon doonto qofka ugu horeeya gobolnimada gabiley asixiya waana qofka ugu muhiimsan aanu ka rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo anaga ku hadlaya afka xilibanada gudaha deegaanka gabiley oo dhamaantooda joogaan waxaan ku leenahay ku soo dhawaa mar labaad mar saddexaad gudoomiye aad baad mahadsantiin wabillahi tawfiq.